aan halkan hambalyo uga diraya dhammaan shacabweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland meel walba ay joogaan ciidamada qaranka ee kala duwan madaxweynaha qaranka runtiina waxa weeyaan madaxweynaha qaranka si gaar ah ugu hambalyeynaya iyadoo uu xalfadan quruxda badan ee maanta halkan ka dhacaysa ee aan hoggaaminayo gobolka Buuhodle uu runtii waxa weeyaan iyo gobolada karaba uu si weyn uga qayb qaatay in loo xuso maalinta 18ka May ee Jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda Soomaaliland, khaasatan waxaan si gaar ah ugu sii mahadcelinayaa ciidanka qaranka ee ku sugan degmada Qorlugud ee uu taliye u yahay taliye Qaasaali oo runtii isaguna si qurux badan oo wadaninimo leh ilaa iyo intii aan u diyaar garoobayna xafladda nagala qayb qaatay. Sidoo kale aan halkan uga mahadcelinayaa maamulka degmada oo ugu horreeya guddoomiyuhu iyo saldhigga degmada Qorlugud iyo taliye ku-xigeenka qaybta gobolka Buuhodle iyo saaxiibka aadan guddoomiyaha xisbiga degmada Qorlugud runtii iyo dhammaan madaxda kale iyo odayaasha kalaba iyo cuqaasha joogtaba aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Waxaan leeyahay heer Buuhodle dhammaanteen waxaan u dabaaldegaynaa maalinta Jamhuuriyadda Soomaaliland ee dhiinmeyga. Runtii heer Buuhodle maanta jooga xalfadda aad baan ugu faraxsanahay maadaama ay tahay maalinkii koowaad ay heer Buuhodle ka soo qayb galaan xalfaddan ee ka dhacsa degmada Qorlugud oo ay nooga joogaan. Waxaan maleeyaa markii ugu horreysay ee dhacdo runtii aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Inta naga hadhana insha allah inaga u tegi doona maalinka dambe aynu insha allah aynu xusano xalfaddan qiimaha badan oo kale. Runtii aad iyo aad baan idigu dhahan dhammaantii baan idigu mahadcelinayaa dhammaan haweenka dhallinyarada ururada kala duwan dhallinyarada iyo ciyaalkaba iyo ciidanka qaranka ee halkan ku suganba aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Buuhodle oo hoggaaminaya Mayor ku-xigeenku oo ugula sugan xalfadda aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa iyo dhammaan iskuduwayaasha ka soo qayb galay xalfaddan.